بسم الله الرحمن الرحيم عشان كمان هنكون براند أنا بقى ورول وكمل الجديد كي إيوه جديد كلوه هلا كتير في التفيس كا عشان كي هاره ما كانوا فاست برينسيبل أديك سنني سالان إكس كيو كلو غار تانك شقيان إني بروسيس كوا منو دور دهرا سامر كوا إن لهلا حب كدوان أو كجابن كنا فوت فاست برينسيبل غار تان أديك سنني لوا دي سؤال أنا كشقيان إني إكس كيو إي إكس كيو لو غورتان جواب تودي يوسو آشي سو فيرنو وحن نوغا سو بحاية إمر والبا باور كي سارنا وحرقلا نغضي عمو وحليا نغضي سال أهان تهورو كالي إكس إسكوية وحا حرقلا نغضي غورتان ريفتيف كي هلني تودي باور كأهي تنسو أكال إكس كيوب وحا حرقلا نغضي غورتي لغا شغيي تريغي هداي باور كأهي سو أكال إسلا باور كي محاكو دعاية داو فيرسة هداي سو آش وحايا هاي تو باور عدنا باور كوا ون غورت سؤال شو هي 3 باور كو اها جوابتو واحد نقطتي 2 سلام مركو مر ولبا waxaan arkayna hal ba laga jaraya باور keen sidoo marka halka waxaan kala soo bixi karnaa xeer guud baan dhigi karnaa goor walba oo derivative kana loo diro waxaan sameynaynaa in باور key aan horgala ka dhigno marka hore isagina aan halka jarno tan sidoo kale 3 gi baan horgala ka dhigeyna 3 gi nahuun baan ka jareyna sidoo marka xeerka guud wuxuu noqonayaa shay walba باور saara باور ka hadaan aan u soo qaadano in number walba noqon kara waxaan dhigi karnaa waa annagoo nt horgala ka dhigna nt na ka jirna ama باور keena ka jirna 1 xeer guud wuxuu noqonayaa باور ka horgala ka dhig halna ka jir waa salaayal derivative kana loo diray dy dx notation kana mar walba isticmaali doona inta ugu badan باور rule baanu adeegsanayna x to the power 4 هدان أدكسنا فاس برينسيبول أد بوسي دار هنسا وقت بدن يسبيس بدن بوغا هنسا ما دام باور كي أفور يا وحسبنا باور كي فور كأها هر جلك هديك فور كي نوام حيو باور كي أها الكجر معنو غنسا أمركا فو إكس تو باور تري تنو سوك لو علمي باور كي ما دام أفور يا هاي هر جلك هديك وهر كي قدو فو وحسبنا باور كي فور كأهانا هالكجر waxa dhacaya marka 4 iyo 2 way isku dhufsanayaan 8 bay noqonayaan باور kana wuxuu noqonayaa 3 isla tabtiyo kale weeye x x marka loo macneeyo waxa x soo baa 1 alleena marka waxa noqonaysa 1 key inta qaado hore kaga dhufo 1 keyna waa maxay 1 ka jaf waxa noqonaysa marka 1 x to the power 0 x to the power 0 waxa noqon waa 1 weeye 1 times 1 baa noqonaysa marka sababta marka goorta x lagu siiyo مر والبا دريفت في كده واحد نقول ده أنا one constant to analysis two ده طبعا دي كرنا وانا two times one نري أو كلاوي two times one ما دام ويا one كنا واحد نقاو وانا قا نري سؤال عن x to the power zero هني كنا ما كنا واحد نقول كرنا two x to the power zero واسكو ميد ويا سؤال ته x to the power zero وان one ويا one هدي two لو روسنا برتي بكون وانا سوا two أنا وانا سامر كهار ما دام باور كي zero يا هاي zero هريك كده لفه zero ده نوان كجر zero هدي واحد لغرته واحد نقان zero no one aya shay constant ee agwarta lagu siiyo lambar sugan sida 2 3 4 iyo wax la mid ah ku derivative ku wuxuu noqon doonaa 0 exponent yadi waxa xusnata qosayaha kan x to the power 3 ah waxaan sameyn karnaa kor baan u keenin karnaa anaga calaamada power ka negative ka dhigana waxaan ogaan sameeyay x to the power negative 3 adoo yidi wanka xageen maray wanku ku dhufsan yahay wana dishaa lagu dhuftana waa maxay ma bedelayo waa asal madur shaway sida marka tabtiyo kala sameynaysa باور kima daama negative 3 u yahay negative 3 hore kaga dhufo negative 3 gana wanka jar x to the power negative 3 negative 3 soo qaado hore kaga dhufo negative 3 gana wanka jar hadii negative 3 negative 1 laga jaro calaamadii waa isku mid ah negative 4 bay noqonayaan sida marka waxaan noqonaysaa negative 3 x to the power negative 4 sala xiga waxaan sameynaynaa x to the power 2 ga hoos yaal baan kor keenaynaa علامات دي باور كاسبيدل اذا نيجاتيف انا وانا صح سيبقى مركو انا وانا صح جاجب ميل او 3 اوفر 4 هي اكس تو ذا باور نيجاتيف 2 ما دام باور كي او نيجاتيف 2 يهي هوري waxaa kaga dhufataa نيجاتيف 2 نيجاتيف 2 gana 1 ka jar نيجاتيف 2 iyo نيجاتيف 1 waxa ku darsamaya نيجاتيف 3 انا وانا صح 2 iyo 4 waxa la baxayaan نيجاتيف كي 3 ku dhacay waxaan وانا صح نيجاتيف 3 اوفر 2 marka ka warana دي raad la galiyo qaab exponent yaa qori karna raadka waxaan naqaan waa adoo yii to the power half oo kale ana wal samarka x to the power half waxa aan samarka 1 over 2 soo qaado hore kaga dhufo 1 over 2 1 ka jir half hadaan 1 ka jirto waa maxay waa negative half noqonaya sababtoo ah adoo nus dollar haysta hadda hal dollar cunto ama meel maqaaxi wax kaga cunto
installer ba lagu yeelanayo. So now sidoo kale way exponent aan qorayna 1 over 2 meshi ahayd 1 ku waa maxay power key x ta saarna way 2 dana waa square root key way. Halkan waxa noqonaysa waxa hooseeyo noqonaya 4 3 over 4 waa noqonaysa. Waxaan qori karaa marka x to the power 3 over 4. Waxa sameysa marka power key soo qaado oo 3 over 4 ah hore kaga dhufo 1 ka jar. Waa jajab caadi ah marka goorta la kala jarayo 3 over 4 iyo 91 maadaama hooseeyaasha aan isku mid ahayn. 1 ka waxaan sameynaynaa kor iyo hoos waxaan kaga dhufanaynaa 4. Waxaan noqonayaa 4 over 4. Halka waxaan noo soo baxay marka 3 over 4 laga jaray 4 over 4. 4 iyo 4 inaan mid ka soo qaadanno 3 hadii 4 laga jarana waa negative 1 way. Sidaas marka negative 1 over 4 waa noqonaysa. Tanna ka waran. Waa sidoo kale waa lagu fududeeyay exponent ahaan baa lagu qoray. 1 over 3 ga soo qaado oo waxa sameysa hore kaga dhufo 1 over 3 gana 1 ka jar. Si aad u kala jarto waxa sameysa marka 1 kan dambe kor iyo hoos waxa ka dhufata 3. Waxaan noqonaysa marka 1 over 3 laga jaray 3 over 3. Oo la mid noqonaya 1 hadda 3 ka jarto waa negative 2. Si aad u noqonaysa marka negative 2 over 3 buu baa noqonaya. 1 over 3 hadii 12 lagu dhuftana waxa noqonaya 12 ka iyo 3 ga isla baxay 4 baa soo baxay 1 times 4 waa 4. Halka waxaan noqonaysa baxay marka horgalihii ama weliyihii oo ah 4 iyo x to the power negative 2 over 3. Marka 10 ka waxaan ku baranay power rule ku waxa sameeyaa sheega marka power saaran yahay power key hore kaga dhufo isla power kina halka jar. Marka qaar waxa dhacaya waa maxay in tibixyadii un lagu badiyo oo lagu dira marka derivative ki dy over dx goorta lagu dhaho waxa bracket la gelinayaa sheegi la xigi lahaa. Marka kalena waa maxay dy over dx waxa taqaan sheegi la xigay inuu yahay y doo ah equation ka ama function ki. Tibix walba gaarkeeda u xig marka horta 3 ga u dambeeya negative 3 waxa naqaan maadaama uu constant yahay 0 buu noqon doonaa. Ka u horeeya 4x to the power 2 waxa sameynaysaa 2 da hore kaga dhufo waxa noqonaysaa marka 8x 2 dana 1 ka jar waa 8x over 1 ama 8x. 2x waxaan sameynaynaa x maadaama power 1 ay tahay x t 1 baa noqonaysaa. Halka waxa ku soo hareeray marka 2 oo kaliya waxa noo noqonaysaa 8x plus 2. 8 ka xagee ka yimid 2 aan 4 ku dhufanay 8x baa noqotay 2 dana 1 baa laga jaray. Sidaa marka derivative kii ugu dambeeya waxa soo baxay 8x plus 2. هذا بالله التوفيق.